kii ay doorteen oo waxay u doorteen yahay inuu wax u soo qaraabo wax u keeno baahidooda fuliyo wixii uu keenay odayaashi la xirxiray waliba horta waa wax ugba waa waxaynaan hore u arag laakiin deedweyni nolo maxaa aragti ku laaban waxaan leeyahay anigu bada saabka kulliita anagu iskuulkan oo isku soo gaarnay saaxiibana waa nahay laakiin kama filayn anagu weligaa lahay waana tallaabadii labaad ee khaldan ee u qaaday xildhibaan reer soo doortay buu inuu aftuubo doonay markii hore waa waxaan weligeed dixindayay xildhibaan la aftuubo oo la isku dayo in la aftuubo la qaato waa waxaan weligeed dixin khaladkiibuu weliba inuu dad ku raalli geliyo odayaal u doonay tanna waa otii labaad waa waxaan weligeed dixin in la xidho xildhibaan wax u keenay dadkii oo rasaas xildhibaankii lagu riday oo dadkii odayaashiina la xidho oo weliba raalligelin bixiya la leeyahay weliba haddii kale waa xinaanaysaa ina waa cajiibe waxaan aragnayba maaha noloshayna soo maray waa rota iska dulqaatay waa rafadkay rafinaysay buu yidhi in cigaal markuu ninkaa maata madaxweynaha markuu ka yaabay ayuu warwaa rafadkay rafinaysay warwaa rafadkay rafinaysay waa iska dulqaatay isagana waxaan leeahay waa nio taariikhdu waa berito xilkani waa berito wuxuu dhammaanaya waa bilayna ka dhan baa laga yaabaa waar adeero waxaan waxaad jidaynaysaa wax nolosha hore uga jidaysama maaha soomaali erga yacni erya soomaali ama muslim wax ka jidaysa waan uma garanayo welinima maqan waar waqti wuu dhammaanayaa waar dib iskuu noqo dee anu horta nin fiican baan ku ogaa oo firfircoone malaha de qurbaha intuu tegay bay wax iska soo bedelayeen waxaan leeahay gudoomiye ummadda mas-uul baad ka tahay badhasaa baad u tahay ka reeawda ka macaaridka ka muxaafidka ka waxa qabanaya ka kalena laakiin lagaama filayni bal adiguna dib isku noqon leh oo saaxiibka ku dheeraan may horta taas waa taa waxaa jira inaan xidhan isagaana xidhay kaana shan iyo soddon ishuu xidhan yahay waa mushkilo waraada waddanka intaasoo sannadood baa badhasaa lagaa shan iyo soddon sannadood dad baa soo maamulayay waxa noocan ima dhicin gudoomiye waxaan dib uga noqon kulaha macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sooshiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlain gamiska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121